ميل كاست أو دانتا صوماليات يا دانتا إس إس إي غشو و أوتشي سنة أو أنكاي هرجيسية برو. سياسي ومرب قبل هذا كتشي ستايل غير هذا وتو كذا. حلو أنا أقول لك قبل هذا كتشي ستايل وأنو جيري. حد كله أو صومالي أي لا هذا هي ما ودي حيا هواي راتي متشرو. صومالي أنا قاعدين حقي تشني يوعدوا حد معها garowii lascaanood waa isku taalo waa isku mid hadna u dhaxayn maayo mana dhici doontahay guushii meero hadallaada ma hadallaa guushii inoo ma hadallaa waxay inooga baahan tahay intay inaan soo ran guusha ku xogsada guusha aan soo hadal tirno guusha aan soo hadal tirno dhibaatadiina gaadhay dhibaatadiina gaadhay dabaysha raacin mayno عدي جيستي برنا واحدنا كوي كنا وكرات جوجنا وسوق القوانين محكمة صارينا ودهان ودهان ويلي جوجا بشعب الصومالي قارهان جشلا هل سسي خاتمه خاصة شاريدا قيمة بدن كرقا caasimadii wadanka Kenya Nairobi oo kaalinkeed iyo doorkeed hore loo ogaa soo dhaweyntan waa uga mahadqaya dad mahadsantii ujeedada xafladan loo qabtay waxaa lagu sheegay soo dhaweyn iyo sagootin tan soo dhaweyn baan u qaadanayaa sagootintiina waa inoo harsan tahay haddii alla yidhi insha allahu tacaala annagu berigii aanu joognay nairobi waa noo kala saaraaya soo dhaweyntiiyo sagootinta marka waxba isma bedelin isku qaadista inaga daayo noo kala jara haddii allah ka dhigo ilaah baa mahad iska leh ilaahii kulankan isugu keen keenay waa u mahadnaqayaa guddigii jaaliyadda ee soo qabanqaabisay iyo guddigii gaarka ah ee qabanqaabada ay u xilsaareen aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa xafladan quruxda badan leh ay soo diyaariyeen ee ay isugu keenkeeneen fursadna inoo siiyeen inaan ismaqallo is-aragno aynu farxadda wadaagno haddii ilaah yidhaahdo waxaan kale u mahadnaqayaa bulshadan quruxda badan leh iyo martidan qiimaha badan ee nagu soo sharfay inay ka soo qayb galaan kulankan iyo munaasabadan soo dhaweynta dhammaantiin waxaan idin leeyahay sharaf baad mudantiin ilaahaydin karaamay cabdilqaadir ahaan runtii dareen gaaru ii samaynaya kulankani sababta igu samaynaya waxa weeye in fara badan baynu kulamay isugu nimi oo aan halkan anigu isu soo taagay inagoo baadi doona oo baadideennii oo maqan ku raad joogna baynu golayaashan iyo kuwa la midka ah ee Nairobi ka qabsoomay isugu imaan jiray waxaa maanta farxad weyn inoo ah dhammaanteen baadidii laga maqnayd waa soo helay gacanta midig baynu ku haynaa ta bidixina waa ugu geynanaa haddii ilaahay ka dhigo baadi goobkii dheeraa ee aynu soo galay ee aynu ugu jirtay in aynu xuquuqdeenna masiiriga ah iyo ayakatashigeenna aynu inagu la soo noqonno ilaah baa inagu ku guuleeyey waan uga mahadnaqaynaa ilaahay subxaanahu watacaala waxaan rabaa guud ahaan reer SSC iyo ummadda Soomaaliyeed iyo reer Nairobi oo caawa halka aan la joogo inay isbarbar dhigaan waagii iyo waayihii baadidoonka iyo wixii ina soo maray iyo maanta oo aynu yaddeennii iyo baadideennii aynu gacanta ku haysanno farqi weyn baa u dhexeeya oo haddii la damco in laga sheekeeyo aan la soo koobi karaynin laakiin
qofku markuu xusuustiisa dib u celiyo oo uu barbar dhigo waxa maanta aynu haysano iyo meesha aynu joogno qof walba waa dareemi karayaa in halgankii dheeraa aynu soo galay uu ahaa halgan xaq ah oo cadaalad ku salaysan oo soomaalinimo ku salaysan oo midnimo iyo qaranimo ku salaysan qof walba waa arkayaa waana dareemi karaya taas macnaheedu waxa weeye taas macnaheedu waxa weeye dariiqii aynu soo qaadnay dariiq saxa buu ahaa weli waa ku taagannahay waa inaynu ka dhabaynaa oo aynan dhinacna uga leexan waddadaa dheer ee aynu soo bilownay ee aynu guusheedii maanta aynu hananay haddii la haydhaho dadka marka ay dhibaato soo wajahdo qaarna dhibaatada waa qaayibaa oo waa isu dhibaa dhibaatada iyo waayaha markaa haysta qaarna dhibaatadaas waa ka dhiidhiyaa oo waxay go'aansadaan inay dhibaatadaa ka baxaan oo ay iska dulqaadaan oo ay soo afjaraan ka reer nairobi ahaan waa ku bogaadinayaa waan uga mahadnaqayaa inay ahaayeen jaaliyadaha reer ss c kuwii ugu horreeyey ama jaaliyaddii ugu horreysay ee go'aansatay in aan la qaayibin dhibaatadii laynoo geystay iyo wixii dalkeenna ka dhacay halgankii aad soo bilowdeen waxaa maanta uu ku soo gabagaboobay wixii aad doonayseen oo lagu guulaystay wixii aynu raadinaynay oo aynu helay macnaheedu ma aha inaynu isdhiganno oo seexanno oo barkinta dheeraysanno macnaheedu ma aha wixii ina soo maray waxay inoo sheegayaan oo keliya in aynu waxayna ku fara adayno u dhiifoonaanno wada ilaashanno aynu haddii aynaan sidaa yeelin oo meel laynooga soo dhaca la helo wixii aynu iminka bixinay ee naf iyo maal lahaa ee dhiig iyo dheecaan lahaa iyo curadadii aynu ciidda hoos marinay waxay noqonayaan tacab khasaare iyo halbacaad lagu lisay sidaa daraaddeed meel ay joogaanba bulshada reer ss c khaatumo iyo shacabweynihii soomaaliyeed ee isgarab taagayba waxaan ugu baaqayaa libintu waxay u baahan tahay in la ilaashado oo la hantay u baahan tahay waagii geeljiraha lahaaba waxaa la ciyaari jiray ciyaar la odhan jiray dalab war dalab soo garan maynaayo markaa dalabka la ridoba waxaa la odhan jiray taliya alif baan hel waxaa la odhan jiray ma ku hadal laayahay socaankaa ma ahayn markaa uu yahay waa i hadal laayahay ba waxaa la odhan jiray ku xoogsa alifkaaga socaankaa ma ahayn deerugooda geeljiray ahay waxaan la aamusanaa hadda waxaan leeyahay guul baynu helay reer ssiyow guushii maynoo hadallaada ma hadallaa guushii inooma hadallaa waxay inooga baahan tahay inta inaan isoran guusha ku xoogsada guusha aan soo hadaltirno guusha aan soo hadaltirno hadaltirkaasina waxa uu ku gebagaboobayaa marka rajiimka hargeysa joogaayi uu calan cad taago oo uu yidhaahdo lakum diinukum waliya diin dalkiinnina wakaakaygan ii daaye inta ka horaysa wax inoo hadal ii ma jiraan saynu shalay toosan dullaha iyo khasabka dalkeennii uga saaray cadowgii ku soo duulay baynu u baahannahay in aynu maantana khasab iyo sandulle ku hadaltirno dalkeenni iyo dadkeenni iyo masiirkeenni taariikhaha ina soo maray iyo wixii ina gaadhay burbur iyo dil iyo barakac iyo duqayn
يهفر لنا هفريو وينو قرن ناين وحا إن الصوم مري حدا إنه أنت إنه فريسنا إسوي دينه وروحه سمحي إنه كجارين وحيقصة أورو إستساب توحى سيرو جارين هل قدر أوكليه أهرمها كلا أدمي قدر كجداش يسي إيمانيا قدر كدبات دا إنه كيني أما سب توحى سينو جارين وحي هاي خلاف كني يمن ملأن تاني خلاف كني يمن ملأن تاني با السبب أها ماشي نجارني يوحي لنا جيستي أو دمبا مركا إنه خلاف كي ماشي كساري من دمال أنتي ماشي كساري يسون نمت تشاني شيرني مدوني وحول بوينو هاجاجي سعين كان معي غير نيرو بجراستي وبدين رجع دبربا شركتها هي جناسي ودان هدي على ركتان قضبات كفا يدين ومعاش بدن كهشان محالا يلا قضب كوالا إلى عليا صومها فكرة دوال دورا صومها ورمد نمدا عينكم معاشني عينكم قولي سني آم وضا إلى شن آم وضا إلى شن هدينا من نمدا كفر أضيقين أو أينان إلى شن أو خلاف كنيسون نقضه حالات وافغانيسا إن غير سيسير نواس نقال نايو حتى إن مركل تشيسون اسمه صار نقال نايو أوني كده قاقا يبلو قلابا نيكي نسي تشيسي ده قاقا بلكلو قلابا مركا انت انان بلكلو كالجلين انت انان كلا تشيسن اينا من نمدى الدعب كهينو واينا كمتدنو هدان دين لديان اما ان من نمدى الدعب كالاتكين ولد لما لوس على لما دارت صح بغرقا ماهي بغرقا كاميرا او موسى كبيرة سيدر بدل بكتر بيت كاسيو كتري وردينا من نمدنا الى علين دولينو انكسو على لما دارت بلانتين ومدنمو مدنمدنا وحلو الى عليا ما هولس السيو ما هولس كومقونيو مدنمدنا وحلو الى شنكرا oo lagu dhawri karaya hal shay oo kaliya shayga hadii la yana ka dhaxlo midnimadu waa waareysa hadii shayga la waayana midnimadeena dhaawac baa soo gaaray ilaahay kama dhigo shaygaasi waxa weeyaan isu tanaasul waxa la yiraahdo isu tanaasul shayga la yiraahdo hadii marka dadku ay kala arki duwanaadaan oo nin walba intuu gees damco geejiyo madaxiisa aan la isu tanaasulin halkaas ay ka bilaabmaysaa guul daradeen halkaas ay ka bilaabmaysaa guul daradeen balanteenu waa inaan isu tanaasulo si aan midnimada u ilaashano waa inaan midnimada ku midtidno si aan guusheena u ilaashanaayo ugu dambeyn qodobka midnimada waxaan ka leeyahay hadii aynu ku guuleysanay in aynu dadkeenii reer SSC midayno waxaynu gaadhnay in aynu dalkeenii ka saaro gooni goosatadii ku soo duushay ee ku soo khaldantay qodobka inoo haray ee midnimada ka haray waxa weeye in aynu gaadhno guul Soomaaliyeed oo midnimo Soomaaliyeed lagu gaari karayo hadaan midnimo Soomaaliyeed aynaan helin haddaynaan midnimo Soomaaliyeed ka shaqeyn haddaynaan midnimo Soomaaliyeed ku hamiyin qarannimo iyo wanaag iyo sharaf jiri mayso si Soomaaliye midnimo u hesho oo qarannimo iyo sharaf loo helo waa inaan ka shaqeynaa midaynta geeyiga iyo deegaanada Soomaaliyeed meel ay joogaanba waxa ugu horeeya oo aynu meesha ka saaraynaa oo aynu ku guuleysanay in aan Soomaaliya laga soo bilaabo lughaya ilaa ay libooye aanay border ka lahayn baynu maanta ku guuleysanay Soomaaha qodobkaasi wuxuu ahaa juqraafi khaldan oo Soomaaliya caalamkaba lagu majaro habaabiyay
Soomaaliya border-keedu waa la yaqaan wuxuu la wadaagaa Djibouti iyo Ethiopia iyo Kenya xaggan barina waxay naga xadeeyaa badweynta India iyo badda cas had kale oo Soomaaliya ay leedahay ama u dhaxeeya haba yaraatee ma jiro Soomaaliya anaga idin xaqiijinay iyo cadu xad maaha garowi lascaanood waa isku taalo waa isku mid hadda u dhaxayn maayo mana dhici doontahay hadii taariikhiyan shacabka reer Hargeysa iyo Burco lagu marin habaabiyay Ingiriis baa ina wada gumaystay haddaynu intaan nahay Ingiriis waa tagay gumaysigina waa laga xoroobay dibna loogu soo noqon maayo cirkana meel bay idin kaga toosan dhulkana meel bay idin kaga toosan iimaansada barkiina saaxiibkay gacma yare wixii afayeen baan ahaa axmed afayeen kana hajar uu sir baadahay waxa hadalkiisa ku jirtay qadiyadeenii gacan aaminay gashay siyaasadda aynu iska dayno heer khaatumo waan warkaa waa ka duwan waxaan ilaahay wixiina ilaashada oo indha dheer u yeeshaa ilaahay ka duwan saaxiibkay xilibaan san yare waxa hadalkiisa ku jirtay siyaasigu marar buu qiblada ka jeestaa meel khaldan u tukadaa xilli waan anagoo dad qiblada ka jeesano waa noo geeri laakiin mid baan idinku laab qaboojinaya meel kasta oo danta soomaaliyeed iyo danta SSC gasho waa u jeesanayna oo aan ka hayn Hargeysa Burco wixii aan jihada ahayn wixii aan jihada ahayn ee danta ummadda aanu ka dareenno inay geli karto waa ka baadi doonaynaa waxaan sacaawa idiin ballan qaadayaa halkaa danta reer SSC khaatumo iyo tii soomaaliyeed toona ma jirtaay dandarana ku daalimaynu inay dandar halkaa taal oo aan waxba laysugu imaan karayn makhaati cad baynu u haysanaa Soomaali ninkii ugu aqoonta badnaa Soomaali ninkii ugu siyaasadsanaa Soomaali ninkii ugu way aragsanaa oo markaa magaca SSC khaatimo huwan baa Hargeysa tago wuxuu yidhi wax ma wadaagi karnaa buu wax ma wada yeelan karnaa buu ku yidhi af cad bay waxay u sheegeen ma waxba wada yeelan karin maynu socaynka ma ahayn heer khaatumo iyo Soomaaliba waxaan leeyahay nimankaasi Soomaalinimo iyo wax wada lahaansho halkaasay ka joogaan lugooyo dambe iyo hafar dambe la ishafro loogu noqon maayo ilaah idankii waxaad maqlaysaan xan odhanaysa khaatumo SSC khaatumo iyo Soomaaliland baa la wada hadalsiinayaa meel baa la isugu geynayaa waa la heshiisiinayaa ujeeddaduna waxa weeye iyagoo wada socda inay midnimada yimaadaan warkaama maqasheen annagu midnimada haddaanu degannahayba annagu midnimadii waaba degannahay oday oo uu yahay gabi jiray Hargeysa joogay wuxuu oran jiray waa la iskhiyaamaynaya aragka qaaro we war midnimadii haddaan degannahay khiyaanana ma ogolinaano midnimadii ka kaalay oo nigooni goosadkii u kaalay hadhowtaanu ku soo celin doonaaye midnimada u soo noqo nin baa waxaa la yidhi duqamada reerkiinaan tirinayaa ee kowdhe markaasuu inoo tiri markaasaa la yidhi adigu iska bilow markii la yidhi iska bilow wardaanu kuma jiro markaasu waa kaa reebi doonaaye horta kowdhe tii bay ka dhigan tahay midnimadaan ku keeni doonaaye kaalay imika gooni gooska sii raac tii bay ka dhiganto ma ogolinaano hadday midnimo doonayaan annagu waa joognaay midnimadii haw soo noqdeenoo ummadooda ha binaca ka raaceen baanu leenahay mid kalena waa idin sheegayaa
niman ka hargeysa ka arimiyo kala dambeeyay tan iyo intii dawladda Soomaaliya ay burburtay waxay si cad u diidayno dastuurku sheegooda ku qorteen in ay aan Soomaali la hadlaynin bay ku qorteen su'aanka ma hayo sababta ay ugu qorteen maxay ahayd sababta ay ugu qorteen waxay ahayd dawladdi Soomaaliya ka talin jirtay wixii 90kii ka horeeyay baa dhibaato noo geysatay xukuumad kasta oo tibaada oo Soomaaliyeedna la hadlimayno su'aanka ma hayn go'aankood hadda ragii markaa ay wax u tirsanayeen cidba kama noola waa wada hoydeen hadii warkuu wax idin tirsanayay ee aakhiraystay ee allaystay ee dawladoodii dhacday daraadeed aydaan Soomaali ula hadlaynin annaga kuwan hadda jooga dhiigadagii faraha ku leh see ula hadalaano Muuse Biixii inta wada hadal ugu tagno gacmihiisoo dhiig ku yaallo dhunkan mayno bishmahayaga dhiig soo raaci maayo bishmahayaga dhiiggii shacabkayaga uu ka qubay soo raaci maayo lagu arki maayo arrinkaasi wuxuu ku gowracan yahay nin walba cirka meel baa kaga beegan dhulkana meel baa kaga beegane halkayaga aanu aaminaynaayo kiina aamina intaa waxaa dheer deegaankayaga dhibaatadii loo geystay oo aan hore u sheegay in aan gayi Soomaaliyeed aan hore loogu geysan maxaynu ka yeelaynaa maxaa inoo ka xeeran maxaynu kaga jawaabaynaa dhibaatada intaa leeg ee aan hore gayi Soomaaliyeed uga dhicin ugana dhici doonin insha allahu tacaala waxaa go'aan nooga ah inaanaan tiyo kale idinku samayn idinkuna falin horaanu u go'aansanay una yeelay waana ku taaganay haddii ilaah yidhaahdo dadka ku dhaqan hargeysa iyo burco iyo nawaaxigeeda annagoo og inay qayb ka ahaayeen dhibaatada annagoo og inay rajiimka ku taageersanaayeen dhibaatada annagoo og inay dhoosha ka qoslayeen haddana waxaa naga go'aan ah inaanaan dagaal ahliya aanaan la gelin dadka aanu deriska nahay ee aanu wada wadaagtanahay inaanaan dagaal ahliya la gelin baa naga go'an dhibaatadiina gaadhay dabaysha raacin mayno ciddii geysatay badhna waa haydnaa kuwii kalena waa ku raad joognaa waa soo qabqabanaynaa maxkamad baanu saaraynaa waa la soo wada qabanayaa maxkamad baa la saarayaa haddii ilaahay ka dhigo cadaaladdayna mudanayaan oo ay hortegayaan haddii ilaahay ka dhigo insha allahu tacaala waxeer SSCO haddii duqayntii iyo madficii ilaahay idinka dulqaaday oo kii madfaca iyo duqaynta idinku ridayay ee idinla dhacay ilaahay gacanta idiin soo geliyey maciil qabbaa idinku harsan dadka halkan fadhiya sheegaya inaan ciilqab ku harsanayn soomaaliya waxaan idiin sheegayaa waa kuwii guryahooda la dumiyey maaha mashaayikhdii iyo culimmadii iyo simadii iyo siyaasiyiintii dadka hogaaminaya maa waa shacabkii iyo bulshadii qaybahoodii kala duwanaa oo soomaali maqashiinaya inaanay ciil qabin socaynka maaha ciilqab wuxuu ku dambeeyaa ninkan qamuyeysanaya baa ciilqab ku dambeeya ka bixi maysid musow ciilqabka haddii ilaah yidhaahdo saaxiibka guddoomiyaha jamiiban baa wuxuu yidhi waa uga mahadnaqaya dadkii buu mideeyey war inama mideeyo talaxuma meesha la martay inama midayn marka u mahadnaqi mayno kuna amaari mayno dhibku inoo geystay ee waxaanu sheegaynaa oo ummadda u sheegaynaa oo isaga dhagaha ugu ridaynaa dembiilaa tahay waa lagu soo qabanayaa arrimaha siyaasadda ee la yidhi dad oo faraha kala baxa haddeerto gabadh soomaaliyeed ee wiil soomaaliyeedo aqbalaya siyaasadda faraha kala baxa maba jiraan soo maaha laakiinse aynu siyaasadda ka ilaalinno inaynaan ku dhex amban
إننا لا أنبن أي نسكيل علينا هذين النهير إس إس سي خاتمة وحين النهاي قريب كثير سن جمهورية الفدرال كأس صومالية جمهورية أو حكت سن دولة قنصية أو هجامين أيو ماذا حوينه إن مدني حسن الشيخ محمود أو هجامين يا كثير سن دولة داسي وحيلة هي حكومة أو هجامين أيو رئيس الوزراء إن مدني حمزة عبد برا أو هجامين أيه ومدح ذهني ومدح وينه ذهني وأنا رئيس الوزراء ذهني واحد دجا على وايد يكون مقيه هنا متشرة هير اساسي ما اسمه لنا حكومة فدرال كا هي مدح ذهدو دجا على وايد يكون مقيه هنا متشرة خذ بك أي نسلا قاعدة نو أي نسلا ما يلدقنو واحترك حكومة إيه تبي سنة إله إذا كده خسر له جارية. ما أنت أي وحترك يواجب كسارة كجاب سنة. انتهى كان يسوي تاجو بان أورانا يا ويك جاب ينوي يواجب كل أقولها وأن كبر له يا هدي الله يداه. وأن كان نوع عاسه ما هجوه عبد القادر جاري ما هترك لجي وجو عن صدي ما هوحوي من انتعص ساعت کار قبطان با لحی فبروری گو امدی لگاری بیکو عضید این دگانا سیاهین دگانا سومالیت معمول کمیلگار لگدی سیو اسلام مرکان عقیب کیهین جمهوری دفترال که سومالیت سلام و دعایی وحی عنیدی شیعه یا قطب دستوری امها فکر دی عبدالقادر فکر دی تلاع عبدالقادر کر لطیمه سیاد رادل اینو سیاست دن یه ادرس که دا اینو ادینو این انکور سگنو هد با عدد وح قابل سنویی این آگشک تو عدو سومالیت و اینو لین های مچرو عدو کلی اینو لین های و موسبیحی رژیم کیسی عيد كلا أو ضيعنا نقوه دام مشرتو عيد كلا وين عم مشرتو عيد كلا وشريتان كأن كسر شيء دايم مشرتاي عيد دي عن موسى رجيم كي ساهين وولالهن وصومالي واسكرب سنة نوا لم يدو بينا كلام يد بينه هاي ده طبعا هل كان كي أين سواق اللي گوش کسور دمادی دل فرابدن و سوماریت با قیب که آها افیاد مالگه قیب کات و حس اومد نه آتش کو قاضی ولاله شعب کبنتلانی حکومت دو آتش کو قاضی هلگن کای از گربتا گودی یا ویلش شدی ایساد درن کرد انتای مراغ یا گوچ عده یا کارنتی اسکودان که یا هر جگا یا کومیس انتخاب دهایسه اول کودی میل او اینو من گویی کردن انتی کدی متن ایلای ها و نهاریستو انتی کودا و عتین ایلای گذاهان ها و پوگردایو انت ها دینا و حله یهای هلگن کی هدی رو هر لی یهای یا انلو کلا هرین یان لوکال هاری، یان لوکال هاری. بودم با این تی، و حالی های هر اساسی خاتمه یه شعب وینا سومالیت با میدنیم دو هوارتو، قرنیم دو هوارتو، قرن دو بیسکو هر دعو اساسی گول، اساسی گول، اساسی گول.